wanaagsan halkan way daacada kulmiye magaalada Muqdisho ku soo dhawaada qodobada wararka ugu dooran ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo maanta howlgalo ka dhana al shabaab ka wada degmada Ceeldheer oo al shabaab ay ku weerareen hoobiyaal taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay in ciidamada amaanka ay waayeen goob xabsi ah oo lagu xiro dadka weerarada abaabulka geystay magaalada Muqdisho Filibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si adag uga dooday wax ka bedelka dastuurka dalka. Ciidamada gudoodsan mushaar la'aan oo maanta la wareegay bariga magaalada Garoowe. Aqalka Kongreeska Mareykanka oo xilka ka xayuubiyay xogayahii amniga gudaha dalkaasi. Ku dhawaad 10 qof oo ku aasmay goob ay dahab ka qodayeen oo ku yaalla dalka Turkiga. Iyo qaramada midoobay oo Israa'iil uga digtay qorshaha ay ku weerareyso marinka Rafah. marka la duhur wanaagsan waa 4 taariikhdan waxay ku beegan tahay 14ka bisha 2aad sanadkan waa 2024 warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur wada jirna waxa halkan uga akhriinaya Maxamed Cabdi Naasir ayaan le iyo anigu Ifraax Axmed Xuseen ay ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen gaag dhigaysiyaal aynu ku bilownay Ifraax qodobka ugu horeeya ee warkeena ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta howlgalo ka dhana al shabaab waxay ka wadaan deegaanka Ceeldheer al shabaab ayaana sidoo kale waxa ay ku weerareen hoobiyaal deegaanadii markaas ciidanka ay howlgalka ka wadeen sidoo warkan ku eegay wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ciidamada xoogaa hadalka qaybahooda kala duwan oo garab ka helaya xoogaa macuusleyda ah ee dadka deegaanka ayaa ka howlgalo balaaran waxa ay ka wadaan deegaanka hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud xilli weerar loo adeegsaday hoobiyaal ay saacadihii la soo dhaafay al shabaab ka geysteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaaladaasi oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaafiicdu aysan geysan wax qasaara ah weerarka ka dib saakay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka wadaan aga deegaankaasi kuwaasi oo lagu baaday goob ay xubnihi ka tirsanaa al shabaab ee madaafiicda ku garacay Ceeldheer dirgal ka tirsan ciidamada howlgalkaasi wada ayaa la hadlay warbaahinta kulmiye Ceeldheer ciidamada digo oo galay qaadeen ay ku qaadeen meel ay Cali Cadoole iyo Baraagta Sheikh Xasan oo muddo badan aan information ka haynay oo ilmo ku suburaayeen meeshaas qawaarista jamca subax lagu gaarsiiyay ciidamaduna ayagoo nabad qaaday soo naqdeen degmada Ceeldheer ku soo naqdeen shalay gelinkii dambe haddana ay howlgal la qaaday wadada Cagadheere iyo daar fagaaynta ka dhaxayso oo laga soo bixiyay miinooyinood aragteen oo ciidamada dawladda iyo ciidamada macawisyada ciidamada dawladdu ay kaabayso meesha wada jir ay uga fuliyeen ayuna ayagoo bad qaday meeshooda ku soo naqdeen miinooyinkaasi ka soo bixiyeen haddana waxaa noo qorsheysan howlgal kale oo qawaarista lagu baaxsanayo marka intaas oo howlgal ayaa dhacday haddana maanta mid kale xataa inuu dhacan malaya wallahi nin oo nimanka la yiraahdo shabaab waa nagar badan yahay marka waxay maleegaan jidgooyooyin iyo maaragta hadii la yiraahdo inay intaas arursadaan ay meel ku dhaqaaqaan waxyaabaha nuucaasa marka waxaan anagu ognahay farmajika haysana waay daga waxaan dhacay howlgalkaas oo uu ka dhacay meesha la yiraahdo Cali Cadoole oo ka dhacay howlgalkaas waa garta saldhig ay ku lahaayeen oo isku aruurayeen oo qaraxyo iyo waxba ay ku abaabulayeen information aan ka helnay duulanka lagu qaaday waana lagu guuleystay waa la burburiyay Ceeldheer ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo haatan wajaysa dagaal ay wada jir ugu qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka Farxaan Axmed Cabdi Kayanan Dhuusamareeb